kumalal waa hooyo soomaaliyeed waxaan shiiqa weydiinayaa waxa i qaba nin gacan adag oo biilka wax dhaafsan ima siiyo wuuna shaqeeyaa haddaan jeebkiisa lacag kala baxo ma dembi baa haddayse dembi igu tahay maxaan samayn karaa hadda alxamdulilaah wixii baahida guriga ah way kala bixi kartaa jeebkiisa hinda binti cutbaa nabiga u timid sal allahu calayh wasalam waxaan ku rasuulka ilaahayow ninka abu sufyaan la yidhaha waa nin waa taqaanoo gacan adag aniga ilmahayga wax baahidayada ku filan nama siiyo ka waran bay tiri wixii isagoon ogeen maa xawlihiisa guriga u yaalla ka qaato wuxuu yihi khudii maa yakfiiki wawaladiki ama khudii min maalihi maa yakfiiki waladiki adiga ilmahaaga waxa baahidiina daboolaya ka qaado gabadhu wixii iyada nafteediiyo ilmaheeda baahida asaasiga ay u qaadatahay dhibaato ma laha ama ay ula baxdo wixii intaa ka badanna idan iyo ogolaashay u baahan tahay iyo wixii horey qaadatay isaga cafis inay weydiisato wabillaahi towfiiq